anyway hada sanqay abaa wiilkaas wax ka qaldireeyo aan wiilkaas is qabilan horti social media soo galleen social media yaa qof naag laga qasaayo oo saad id qaraan ma noqo lahayn because nin la qof la saraa ka xiraaqay oo mid is eeg bidii la dagaalay ma sameey laha gabdhi ka tanta oo markii saawada ortay meesha soo galay markaa u sheegay iska dhixin ogaadeen ma ay ogaadeen ma balaha maraas shukaas asay u dayay habeen garbaashan ugu dhufto isku deesana ka aran ma xidid aniga dadka la ma jecli aniga duqda oo jala dil iyo madaraanimada ka arko akii tii kraale walaal wiilkaas ma xasni taas oo wadada kaga ordo wax xusuusta tii dooqay ugu tuuray wax xusuusta inagtan ugu tuur wax xusuusta gabadh markaa ay idii sheegay xaliimo aan sheekada kaga sheekay xaliimo afri balloon tii gisay bangalay ka turtay gurigooday geysay gurigood markay geysay wadada geysay wadada xidhaho gabadhan gabar fiican ma gorsaani waa kan waa aniga markaa guri markaa tago guri waalid moogta waalid wuxuu jecel yahay qofku inuu shaqeynayo inuu kacayo waan hadda idin lahaa gabdho guri hadaa tagtaan guri hadaa tagtaan guri oo aad gabadhaa saaxiibadiin guri u raacdaan xaseexanin gabadhaas guri hooshna ka qaban iska qabo hooyada hoosh u qabo hooyada isjeclaysii laakiin ma ina ka marsantaa iska dhig wallaahi waa soo bixi jiray maqaayada maamada qabtay waana cadaayd yaani kasi maamada waxay dhammaan koodariskeeda iyo warday iyo meesha degan bangalada waxa u badan warday iyo dadku ay garanayaan reer nairobi qof garanaya reer gaarsa garanayaan gaarsii markii waxay u dhexaysaa iyo kii waaye markii la dhaaf miingiina adigu soo qabtay dabtu isoo si saanto isoo kartula maqaayada meesha oo reception kan ka fadhiya ninkii asaa kala fogtay waryaa ninkuu yaaban yaha marka naagta ma la qabaa maxay naagtaaniit muqaalkeed miya nooshi meesha dhan way situationka meesha isbedelay bes xasarad iyo meesha buuqu kariga punko iga soo qabtay soo jira waa xaawa xeedarmud waxay ku taalaa waxay ku taala hadda waa leeda dumiyadae ma taalo waxay ku taalaa waxay ku taala jaamka iskuul la dhahayso isku ii sheegana iskuulka kasoo horjeeda ii sheegays reerood ay daawanaysaan jaalkan qiso waa qisad wax ka qaata ida biyeeshta iskuulka oo xeermood ay kasoo horjeeda xeermood horta ay garan jir jaalku waa adi adlas uu ku dhigan yahay adlas ilaa ina aaminaysaa maqaayadan toka dheer oo dhan dhexdeeda oo dadka buuxaan maqaayada tunifol dijir jibsiga umadna banaanka la joogto haddii tunka leemada digan afkii soobabaliiso guriga ekeen waay maxaa ku geeyay meesha ooyin haylooyo markuu saas adi oo ii dilay gabdhii dhan maxaa u dishay maxaa samaysay ma taqaanin ha maxaa samaysay ninaa la fadhiisay gabdhi abaa maxaa kaa qab birigaaseti i don't know wax qaldanay hadda dee naag nishukaas ninkal dee la fadhiisato dee ninka inoo dhawaaci qayansan ha macquul laakiin dil iyo barnaamij waxaas anig waa fahmi waa ninkaas abaa migu soo cambaxay ani naftan uu gacmi ugu ridan oo ku dhaca nag waa kala tuuray waa xanaaqay hooyada war ku sheega hooyada ma waa kugu macda al hooyada horta maskiinsan abaa maskiinada hooyada way kugu macda maxaa ninku adini maxaa ku barkulaa maseero lambarwar o ah ana maseero laba qof oo maseer badan jacaylka wuu shaqeynaa laakiin asi ani asaa iga darnaay wallahi ninkas inuu dil anoasi jecel waxaa sameeya kaga tunasula idin sheegi doonaa sida markay dhaa habeen goosasa u dhacday maraad markaa isku fiiri way ii soo baxaysaa lek xusuus jugku xusuusoo ii geystay maraad markaa isku fiiriyabo waa lek waa waxaa u qabay kaskasa igaga sii go-aan bis wa ka amas mara dalkan iga soo tura go-aan ku gaara maw hadda ka horan waxay ugu dhahay daa ku waayo nin dambe muu qoslisay afkaa kugu dhufanaa ilkaaga muxuu ilkaha kaa jima o dhaa wejiga kaa bedelaa waxaa dhakankii ku dil lahaa mustalifoy waa yaabay gabdhaha diriskan way wacaynaa ha ninkan gumeysi kugaaya qaarkood markii in layla dagaal guri alasa tegaa maol marka in lay caayo asaa lay wacaynaa asigana ha qarasiga waxaa rabo ii sameyna lacagu isiina oo wuxuu ii sameyna waxba isoo gada oo biladu igu dhaco olweyska isoo gada oo naxariis wuu leeyahay laakiin maseer boqol boqol maseera u fadhiyo baal maseera wuu u fadhiyaa safarkiisana labataa ro malaabin hooydii sxeda naa waryaa soola waryaa maxaa ku war wax badan oo jooga umaleeyaba wax badan intaas hadda iska daba ordin iska daba bubuqin dhacday afar muddo afar bilood amal miya afar bilood miya laba bilood madmiya mise bari bar anaa maqnaay waa imaaday adintaa iska daba buuqin oo joogaa sido
وانا ربا وضارك واك بقى المقاعد وكل اسكرا حينا سدو كليتي هي ما انا كليتي حاجر ويل صوت افريكي ما ادريس مكتش كو اهان جرني تاسا ادك الا او قسل بدن وا قسل كادونك تاس ويل كاسي افريكا كي ماضي مكتش ادريس كو اهان وي غران ريلكي انو غنا لودك اني دن اني اغا واوين واي ان خيت تحاي شيشه مر دم بهان برتي سي كو كانت كان شيشه غو مركز ما برتي هي كو كانت نو شيشه حقي واعرفت وي شيشه ابروني قمر داعو تشق مكلا قسل هل دغيستو انا ولا ديك ورك ولا عم سايا انا ورجع شي نو اسود اغناني بس ان وي انا وي سافكم كسكي ماري ومقصد كلسكن وانا ايغا وين او ريركي انا ودا كسايو اه و خو سمي جامكو واركي ويلكم كو جامكو اركي وا ارد ويلكي سلامه بوسه تا خير واسكي هاغري كي كلاش كون سناي كون بيغيسو اي اركي هي انتو حقي سو اري انا كو سو اري سؤال نو بيدير انا اساي مدي كرو ويلكم ولاكي واي ويلكم ساني اد وافكري داي بريات مرك بربرها غانجو زيد وكاسنا كو غانجو لايرن نيرو ويغرنايان غبي مرك بربر ارك غدايما غدا اوردن باي انا اك اوردن خاني كانو ديرو حسنا نينك هورت سير وغو دين بري حافظ ولا يعيش كيسنا راتم كو شيغا وا انا ريب ميكي مستيفاي ما كو غداي وين مرك بحسكين عيال حافظ اسكدان لك عيال حافظ ما مر شي كيستوريا حافظ دوا وين كبر بحسكين ما كو غداي ورا هويدا جميله ولا دنا كرته ولا بيناتي انا كادونتو ويغو سدور دا بيرك مرك غبي بربرها نحسان غبي waxay bursano ganjo weeyo dabarta dhay walaalada saxasto qasay ka tab ugu qosay kibrada labaarta city maanta city waan iyo qosay majirto waan xasna la ka tan ka soo qosay gabri barbara jirto iyo dabarta ana ma jam ka wad xadignaani xadignaani sarta birta skrin way wad garnaa dad ka seenin sarta birta reer waa taala xala waxay ku taala in maashka ay ku dhigantahay guri home laad ay ku sidigantahay gabri way dabarta guriga soo wad garnaa soo gelin maxaa ma bay waalkii kordo ba marka dhayso abaa inaga gabar aqfte gabar dhiqay ku kuftay dabar dhalka oo gacanta lagu gado barbara xala dadka jidid ku dhirku gado way ku dhiqay ku dhacday ana gabri soo baa qasaaray sadal xali fiirsanay soo macaane wallahi bilahi waad qosashay saxma ma qoslaan waan xasan ninka halka boqol maal ugu hordeeyo dad karto waxaan guriga lagu dilay rabaa dirka diyaar inay dilay waa ogaabey guriga lagu dilay isla yahay meshaan ugu qabeyr ugu dilin qasim masuurti way aan ku salaantay way jaran jaran afra afra oo guriga guriga inay tahay dadka dadka xirtay ki kale tii asaas xasan maxaa ku dhul meesha ku muur meen aad ka dhalto murka saasi oo kaga maqlaway wiilku wuu baxwar ka tagay waayay daranta gabad wuxuu dhay dirsaay inuu ku dhay mideed kale gabadha yarta walaashi waan maxaa qabdan oo laan waxa isku araysin wiilku iska baxay ani gurigeey ku jeeba ku soo garaa ka furin aswaay meel baadiye waay marka maamada maqaayada banaa ku shirjit maqaayada marka maamada uma xalay gabadhaanta ki maadi refugeemiya shirar maalmiya marka maamada xisa gabadhaanti ana dhala bombaasa ka keen koore gabadheen bomba ana dhala bombaasa ku dhalatay kor abeeda ay sijaaday imaaday laga leexdo hooyadna way fiican yahay wala bilay ana dhala xabadkii timajis maqaayada sukar tuuraday aniga nimanku imaanaya ha gabadhaan u dirso wax ka soo skeeda marka danaash khasro marka waxa ka khaahay sheekada dhala ay kilo gabadhi balad alwa ila taas shee gabadhi buuti baa isoo gudda sabaakada taakamkiisa ku tuwaakada istaraysan ku deera waxna ma qosnaa bun ay tirabay maani saasmi aha haye tuwaakada ay kantay way qabtay intay isaad tuwaakada kun beel ugu ma dhareero aan dufta waan dufaa tuwaakada aan dufta daan xiyaal wixii isbitaalka ridaa waxa ligeeyeen kan isbitaalka inta shaqdeen
يعني داين مال يعني ذاك تسكن كيالو قال يجي لعكتي يجيب شيء مكسيك بس كده ترين نينك يا لوش هيك نينك مركل لوش هيك نينك نتوقع عنا كخر نوع بس هو نينك يجيب لعكتي سكده ترين سدح بريك لك سيجري أو لك غاز ما يقول غاز تمارس يقول عني توقع وغاز يقول ده يعني سناب نك خبيش نقول عفان خبطة هو مدة هذا كم ده الأمين اللي جي ومركز قاري مركز الأسبوع ياض ملا قاري وكسود قام ملأه مركز التبعان نخضي لو بريك لك سيجري لو بريك لك استاكس سمي عمو عنده إيه كان هذا واقنا كادر سجرت هذا مو شكته أنا على عنده دوشة تدوك سيدنا إن استاكي بروح دري أمسنا هذا بعد دبي تي أو قصدي أو برو توقع لي ماشي على كذا شيء كي قصدي كلا تو هاد إن بعديها وما قبلي أو زبنك سكر هاي قبل روح أنا رسول الله أسوي جو جو سوي سوي اسم كاركاس كم دري والله بالله أو تو فيسبوك يجي دار راديو سرك سوي دي سوري كم برا هذا كرتين مك إن قبل روح شيء أو ما نطلع هايو لك وأسكت لك نحن وحير لكن لو تعمل أحمد عن تو إذا كم كسوشيال ميديا أسكبرنا فيسبوك جرو أسكبرنا messenger ka group ala wiil bamha group kasi aqan jwaaya ala wiil sitte ku bambayaan ana wiil gaabar ku haaji dadka group ka sheekay oo dadka dadka MCO oo dadka dadka hebelayaadal hebelay hebelo sukaansada israaca afaarax sa ku biir waan intaan noqday social media baan soo gali doonaa waaw waaw shirka dambo mariyaha dhigtay bis ila amarkis gabadhii een gabadhii markii ay sameysay ma yarad in aqoon markii ay soo kaxan oo sadii oo kasoo kaxay intaan gabadhii wad hadana been ka kala tahay wad iyo xil gees meel oo laayo een orient orienta orienta ma la walaa ma sidaas aan dhay jiraa waa laga is jirsho laga cabay jirsho meeshii gees gabadhii gabadha markii aniga wax yaa caawinayso way iga weynayd ayarka xafadeed gabadhu waxay iskeed laakiin rod kan igi ween waxay leedahay ayda iskula hadh xaqam kulii abay caayn ma kuuga hadaa difirsanusid laakiin adaa lahayd laakiin aniga aadii markaas ii tiiday adaa igu ana way iga horeysay bay dabay waxa qof fariiro imaaday oo gurigiis ka soo baxayna ka horay oo meel baagay kara wax walba ma qaayada dunida meelaha ila laga heeso xidha meel fariin ka soo geeyna iyada maskaxda ii dhisaysay laakiin danaheeda kale wadatay meeshii gisay meeshii ka xijaab oo tahay xijaab ka wato kaliya xijaab kan jaakado jaakad jeans alo kaasna bilkas jaakad jeans iyo aduna tun ay wataan aniga xijaab dheer oo bilaag ah wataa haye meeshii iska fariistay goos gismka iska fariistay dadka fiifirina waxaan dhaladaan ii tibiyaa laga markii goor soo walaa shisha marka ma dhamaato waa fiiriya kam ka wisaqatan ana wasaa hadlan ka wisaqatan oo qaasi dadka am gormeen qadoonta laakiin waxa wax waaweyn ka amalay al gormeen baran doona waa fiirina dadka amartan qolo idhaxlad ana wallahi bil stress ma istay raaxo raaxo duu ku jeenaa misana aan waan ka meesha soo joognay meesha lagu soo hayso hurdaa ugu qad meesha ku soo hurdaani dadba saaci soo wada waxaan tagna 4 saacmi ama 5 saaci gis dadba saaci meeta 6 saaci bar amray soo wada markay been kiguul saaca dhafra waay baani yaabeen ka xanuusnay baanad kale hada dadka dhafra dhafra waan cabahay meeshii geesa smaax dhigtay iska hurdo soo ka soo ka soo bixi tadana soo in soo wada kaxni bis ka soo wada kan gabadhi yaa markaas ma shaqeeyay dadka soo xasanta oo waalan oo nafiyoobeen oo nolosheeda dhan bariga dhaxa tahay ahaan bartay gabadhan kale gabar fiican oo wadaadeed ahayd ayaa xaafad iska gabadhan kale waxay ka sii samaxayd sida loo aado sida loo libisto sida maxaa la ii sheegeen magaalka saga baashaal oo la caadi qof caadi ah meel oo fariin iyo xasna qaan shijuu iskaad markaas intii idin waxay dhiganeysay iskuul la soo dhameysay aqris jaamacada bilaabay hadda een nashan in South Africa shaqay u joogtaa wendiin oo tagaa insha Allah South Africa markaan waraaqada lagu aadaa lagu dhawaalayaa South Africa si lagu aadi karo fudma ii sheegtaa inay aadaa arba walaal wax kale ma aadaa gabadha san soo arkay because marra iskeen dambeysay walaa idin sa markuu baxdabo South Africa yaade oo because Nairobi shaqadeed waxa siiti jirma bad fiicmayn heerin oo iska baxday ninkii waa hartay ninkii waa waraa idin wadaade miso idin ma dhawo meel baadi ah ii sheega oo banga la dhahaayo isooba bris qof South Africa joogo South Africa say u keenay kartid free visa oo laakiin waraaqada waxa saalay ugu dhahay please ana wixii iga sameysan kara lacagtii fiisay wixii dhamaaysta laakiin say ugu dhimin kartid bis la ii sheega shisha tata oo kala gabar ii dhiibtay markaa igu horeysay dugsiga gimpiye markii la hadnay jintis ay u dhaawday way waxa wala isbarbaraa adiga fiiri adiga wixii lagu baray kasoo laabatid iyo wixii oo aan ku taraxtigina xaroon wixii hadii lagu barwaa lagu barabaari whatever wallahi bilaa alxamdulillah aniga khamri iyo adiga la ii dhiibay qaad iyo aniga dabna daba qof qaad futo lagu cunay ma qabi ilaahay gabdha qaad ku cunay kasoo madow aan futo qaad lagu cunay ma qabi ma fadhi kari kus qaad kan loo fadhi waro ma fadhi kari aniga dadka qaad cunay ma raali bar lahay waxa lagu bar lahay asoo qaad ku jiro iski ma lahay leefa soo gelay am fiido duule am snap because qof kuna xakame kara fiican oo misaa kari wallahi ilaahay ay astur aan ilaahay ma imali ugu tarago qof is astur kara lagu tarago dhuman karo qof qaad kuna markaa u taganay ma wax fadhi kari gabare waa u taga hanana waa kasi taga because fadhigaas la fadhinaa maanta ma samayn kari waa caajis waay boor baday ku daarinin gabadhii ninkii markaas ugu haray waxay tahay bangala aada bangala markaa aada maan deeq
wadnaa sheekada maan dadka dhaan soo gashay soo shee lag idin la wadaago ma ogolaanay ina la wadaago raxta marina oo saxna halkay aragtay een wiilka seti lag maxaa la ii sheeg messengerka oo igu soo diray arooska ninka maxaa oo dhulkada ku dhana abuu kambala jooga een kambala jooga ku dhay waanu kursaday reerkiga aan igu dareen cafi masaalax markaas ergaas dhahaayo wallahi lag qof waxa jecel ma sahlan oo umba ogaan karo qof dadkan dhaal jecel ku sugan jecel wax saa lagu keenay een een adiga adayo aniga daalay soomaa kabarnaa aniga maani ma daalay ma daalay ma cadeysan biyo xiray jacaylka ka cabba inaa ma yaraba tartiib waa la hadlay marka la hadlo anigu warad codkayga weyn weyn leh kudhahaa sasa u dhicina kula warna marabi haddii aniga ku dara qeyr badan ninkii uu soo ambaliyay muxuu taariikh uu yiri aniga kaga sheekeena
أنا عاد كرتين هتالي وصدي أنا قصدي ذا ولا شيء كده ولا نخفت على عركيسي أنا وفر لي عزك عركتين أنا واجب يواصو أنا أفرتون برتاد كروي لي موجي لا حد موجي وحيك حرنا ميل ده عايو دار السلام أنا صدق أفكر تاني بقى وتهري بقى مركي حالي مصدق في كده كده مسحرنا بحوجا ومفرحنا ذا كار أنت ما تشرح كيف سامس تلفون بس أنا ده تدري ذا وشي كده أنا عاد تدري بعدي قلت وجهه ذو بري أصحاب لا بقفل قفل دس جدات كسوشيال ميديا إذا كأو مسنجر كا جروب سكرا هذا نما هو وإيه على شيل غرينجر حتى تدري بيكو خص تري عنه كان وايد إيه ما أنا صصص زي السايد ده بس إلى أمريكا السودان هتكر لي بحر وتهريب الله نيا تهريب ده مخل كلبه هذي نو إيه فلية ما إنت ما شو